xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani maxamed sidiiq dhamme ayaa eedo u jeediyey afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye, kaasoo dhowaan sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga waddani uu isagu kaga tacbadan yahay somalilan, kuwaasoo uu sheegay inay dalka ka maqnaayeen yegleelkii somalilan ee 1991. xogayaha ayaa afhayeen buuni ku eedeeyey in intii xisbiyada mucaaradka ah gaar ahaan xisbigooda waddani uu ka shaqaynayay dimuqraadiyadda somalilan uu isagu ku maqnaa Muqdisho. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: xisbiga mucaaradka ah ee waddani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qarankan ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga kulmiye buuni tacabka qarankan la geliyey oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lama joogin, wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii xasan sheekh maxamuud madaxweynihii soomaaliya oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. xilligaa tacabka ragu qaranka gelinayeen in somalilan dhismaheeda iyo waxa weeye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii xasan sheekh maxamuud buuni. markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorame. xilligaa waxaa ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorame yimi xisbiga u cid guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyu siiyey, isagoo aan kaabada gaari karin oo eedaysan iska daa inuu meel u baxay aan wajahla gaari karin oo waxa weeye eeg caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangelya doona. waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la dirdiraynay aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weeye u midoobaynay. xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajalada waxna lagu duubo waxna laga dhagaysto in waxa weeye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo madan kala geynaya oo aan macno lahayn. geesta kale xoghayaha oo kulan warbaahineedkaysan sii wataa ayaa sidoo kale eeda ka difaacay xisbigooda uga yimi afhayeenkii hore madaxtooyada Somalilan iyo wasiirka biyaha, waxaana uu yidhi: xisbiga waddani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya saaxiibkii isna maxamuud warsame. waxaan xasuusin lahaa doorashadii lix bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga waddani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii kulmiye uu ka midka ahaa isagoo u abaal gudaaya musharaxa waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ahayd in la soo dhaweeyo oo xisbiga ka mid ahaa ayaa laga doorbiday in xisbiga waddani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. isagana waxaan leenahay madaxtooye aan lagaa rabin maxamuudow indhaha lalama sii raaco, madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. saaxiib bacadka imaasa adiguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo bambixi lahayd aad ku iman lahayd bannaanka, waxaan aaminsanayna xisbiga kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. adigu buunigii hore aan ahayd in la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaa, iyo mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga waramayay xaflad uu tegey, isagana burca waxay tiri nacaskiina hargeysu joogaa fariidkiina burcu joogaa, halkaasaana ku kala baxayaa fagaara laysugu imanayaa, doorasha laysugu imanayaa, halkaasaynu isugu imanaynaa aynu ku tartamaynaa. waa Khadir Qowdhame, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
xidig laba eber laba afar gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.